مسؤولينتا صدح حسب قرن الصومالي لانا كلمية ودني يوعد وشي شرائد كو قبتي مقالة ده هرقيسا يا كهل دي دقال كي دحمري دي مدى قرن كالصومالي لان يكو امامل قبلات كبولان يقو كو ايدي يين دقال كاساي دي بدا كري حيسا دولة ده الصومالي يا مركز تردان داسا يكو حيسا عيد مدى قرن كالصومالي لانا كو سوغن ديگان كتوكرق مسؤولينتا هالكاس كهل ده يا كراها قدومي يكو حيغان كوبا ده حسب محافظ كلمية احمد عبد الداري afayenka xisbiga mucaaradka wadani ibraahin mahdi buuba xogayaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka maxamuud cali muuse iyagoo markasta tilmaamay in la taageero ciidamada qaranka soomaaliland shacabka reer soomaaliland meel kasta ay ku sugan yihiin ugu baaqayna ciidamada qaranka soomaaliland iskarab taagan waxaanay sidoo kale fariin u direen dowladda soomaaliya iyo arrimaha ka hadlayna waxa ay yiraahdeen ay ku soo qaadeen weerarkii gardarada ahaa ee aan mar ahayn aan laba ahayn ee aan saddex ahayn shanta jeer ka badan intay ku soo qaadeen weerar in ciidanka qaranku difaacay si wanaagsan u difaacay oo aan warwar lahayn haba yaraatee taasaan marka hore ka hadlaynaa shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan ganacsato dhalinyaro dhammaan waajib waxaa ku ah inay isbarbar taagaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ku seexdaan ee ay ku soo toosaan warwar kama qabno laakiin waxaa loo baahan yahay in la isgarab taago oo yuhuun hadday miiriyo tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo wax kastaba hadday tahay ciidanka qaranka in la isgarab taago ayaynu u baahannahay waxa weeyaan ciidanka qaranku wuxuu ilaalinayaa nabadeena nabadeenaana dad badan oo hareeraheennaay way ka xun yihiin ilaahay nabad buuna siiyey ciidankeennana waynu ku seexannaa waynu ku soo toosnaa inaynu sidaynu isu garab taag lahayn inaynu falagood qabanno saddexdii xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland saddexdiiba halkan baanu ku taagannahay waanu ka simannahay shacabkana waxaanu jecelnahay inay sidaa uga sinaadaan maanta waxaanu saddexda xisbi qaran ba hadaanu nahay aanu si midaysan u muujinaynaa inaanu meel uga soo wada jeedno gardarrada qaawan ee ciidamada ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kacday ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan uga xunnahay iyadoo bishii barakaysnayd iyo maalmihii kheyrka lahaa inugu soo socdaan in dhiigga ciidamada sifo sharci darro ah la ysugu daadiyo waanan ku cambaaraynaa weerarka cid kasta uu ka dambaysay sidii madaxweynaha jamhuuriyadda uga sheegay Soomaaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dibadda ka riixaysana si gaar ah baan ugu cambaaraynaynaa dhacdada foosha xun ee shalay dhacday waxaan se u sheegaynaa iyaga iyo qeyrkoodba in Soomaaliland maanta 72 sannadood ay jirtay qaan gaadhay majuur tahay iska difaaci karto iskana celin karto cid kasta oo weerar gardarro ah ku soo qaada waxaa la socotaan xuduudku jamhuuriyadda Soomaaliland in 7 kilomitir oo keliya uu u maro magaalada Garoowe in ka badan 70 kilomitir ba u jirtaa tukaraq magaalada Garoowe haddana waa laga fadhii kari laayahay nabadgelya laga laayahay more than 10 jeer ka badan inta ay weerar noocan oo kale soo qaadeen aad baan u cambaaraynaynaa waxaanu leenahay abaalkiina ka heli doontaa haddaa ka joogsan weydaan talabaad waxaan xukuumadda kulmiye ama xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta talaysa u sheegayaa kuna canaananina anagu xisbi ahaan dagaalka sokeeye ee gudaha dalka ka socda waxaanu leenahay haddaa dagaalka gudaha ka socda ee dhiigga walaala dadka walaalaha maalin walba daadanaya aad wax ka qaban kari weydo mid shisheeye kugu soo duulay waxba ka qaban kari maysa waa ku cambaaraynaynaa xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysay ee kulmiyaba labaduba intii ay jireen dagaaladana way soo noqonayna way jireen way ka gaabsay baanu leenahay roolkii loogu talagalay ee dowladnimo inay wax kaga qabato oo cidda gardarrada leh gacan bira ay kaga qabato waxaan se ummadda reer Soomaaliland u sheegaynaa way soo dhaaftay xilli wasaaradda daakhiliga lagu haleeyo xilli lagu haleeyo guurtida waxa loo baahan yahay in fadhiga laga kabo ogsoonahay sidii ciidanka federaalka Soomaaliya ugu soo qaaday weerarka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidankeenana waad ogtihiin saanadiisa iyo tababarkiisa iyo sida uu heeganka u yahay ilaalinta qarnimada iyo jiritaanka Soomaaliland waa ciidan akhlaaqiyad leh
لكن هذه الصور درجته تعبر كأي قبان وحيكون فرنتها إلى الدفاع عن أجهزة يشوفان يحدودين هذه لجنة مرموعة ودمغليسين شري الله بتنقر كبدن أنت هاي صورين إلى الدفاع دفاعكم أي كان يعيدكم أو دغاغي دونا ما دوني إنه إن دتك جرو ودكين إني قحان أما الدبات خد هذا لكن وحن ودكينا إن هذه وقت جو هي كدم بيا أي دعوة إن جرد رؤية قادمو أي كوهيان عيدا كتمريد السومال لان إنه عيدا خد دغاغي دونا وتجي دونا ما لها لجسوا بابلي وحن فيليا وحير بوشرا الكو الدقيه اني كان وير كصو وضع الكو عيدا كي يقول الدقيه وحير بوشرا ما دوني نين وسكير دقاقين وهل كيسا كنا ولادان دوني ناي هدا هي ربشدة عيدا كان يدقان كوتشوغا وحويا ودقان كيسي وانا عيدا تمريد سومال لان كنا اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسا.